أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusada wada warka subaxnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gobel ka furada warkii ugu dambeeyay waa subaxnimada talaada xadba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo wali diidan bixinta lacagta doorashooyinka isla markaasina sabab yaab la soo bandhigay jubbaland oo shaacisay waxyaabi ay isku mari waayeen roble iyo ayaga khilaaf xoogan ayaa halkaasii laga dareemaya aan ku horeeyay doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata inaysan ku dhici karin waqtigii loo asteeyay ee 10 Oktoobar sida lagu dhigay heshiiskii ay Muqdisho ku kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedada ee Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Hussein Roble sababaha ugu waaweyn ee aysan doorashada waqtigeeda ugu dhici karin ayaa ah in beesha caalamka ay wali daahinayso lacagii laga sugayay inay ku bixiso doorashada Soomaaliya maadaama madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo oo wali doorashada ku dhigan yahay isla markaasina gobolkaasi gedo oo khilaaf xoogan ka dhex abuuray sidoo kale gudiyada doorashooyinka Soomaaliland ayaa gabi ahaanba kala jabay khilaafkaasi markay arkeen laba gudoomiye markay kala doorteen gudiyada maamulaya Soomaaliland beesha caalamka gadaal ayaa u gurtay sida ay xogta ku helayso calaamada media beesha caalamka ayaa wali ku kalsooneyn in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ay si madax bannaan u qaban karaan doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacdo wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan sheegay in lacagta ku bixaysa doorashada ay dhan tahay $4 million lacagtaasi saami ahaan dawladda Soomaaliya ayaa ka bixinaysa lacag dhan $4 million halka beesha caalamka laga doonayo inay bixiso ku dhawaad $36 million oo lagu dhameystirayo doorashooyinka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si hor dhac ah uga hadlay lacagtaasi ayaa sheegay in loo adeegsanayo safarada gudiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed goobaha ay degayaan xubnaha gudiga xafiisyada shaqada tababarada ergada iyo gudoonka howlwadeenada beesha caalamka ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysaa sidii doorasho degdeg ah uga qabsoomi lahayd Soomaaliya ayaga oo si weyn u taageeray dadaallada ay miiska wadahadalka isugu yimaadeen hoggaanka dowlad goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble si kastaba ha ahaatee lacag la'aanta soo wajahday geeddi socodka doorashada ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qabsoomidda codeynta la filayo isla markaasina ay hor istaagto horumarkii ugu dambeeyey 25-ka bishan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada aqalka sare welina ma muuqata diyaar garow loogu jiro doorashadaasi taasoo loo sababeeyey inaan weli lahayn lacagihii doorashada lagu dhaqaajin lahaa si kastaba ha ahaatee khilaaf xooggan oo hor leh ayaa laga dareemayaa hannaanka doorashada dalka dhinaca kale maamulka Jubbaland oo shaacisay qodobadii ay ra'iisul wasaare Roble isku fahmi waayeen iyada oo magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa soo baxay warar dheeraad ah oo ku aadan socdaalkiisii Kismaayo iyo Garbaharay Axmed Ismaaciil oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa wareysi u siiyay raadiyo Mustaqbal ku shaaciyay xog ku aadan socdaalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee deegaanada maamulkaasi wuxuuna xildhibaan ku sheegay inuu ahaa mid natiijo la'aan ahay sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadahadalkii dhexmaray Roble iyo hoggaanka Jubbaland iyo waanwaantii socotay aysan u dhicin sidii la rabay xildhibaanka ayaa sidoo kale shaaciyay in qodobada la isku hayo ay yihiin arrinta dib u heshiisiinta iyo sidii loo qaadi lahaa ciidamada ay dowladda geysa gobolkaasi gedo waxaa kaloo intaasi ku daray inay kala hadleen ra'iisul wasaare Roble sidii wax looga qaban lahaa saraakiisha nabad sugidda ee gobolka ku sugan kuwaas oo tilmaamay inay dadka qorayaan isla markaasina ay u bandhigeen ra'iisul wasaare balse la isku fahmi waayey dhibaatada taagan ee u baahan in xalka loo helo waa in dib u heshiisiin la sameeyo in la qaado ciidanka dowladda federaalka ay geysta gobolka gedo in ciidamada nabad sugidda ee dadka qoraya in uu wax ka qabto ra'iisul wasaaraha waan u sheegnay balse ma suura galin ayuu wareysigaani ku yidhi xildhibaan u hadlayay maamulka Jubbaland hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan si rasmi ahi loo gudagalaya doorashooyinka dalka ra'iisul wasaarahana uu shaaciyay in maamulka doorashada ee gobolka gedo iyo jubbooyinka looga dambeynayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland si kastaba maamulka Axmed Madobe ayaa 3 sano ee lasoo dhaafay wuxuu khilaaf xoog leh kala dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya gaar ahaan farmaajo waxaana la isku qabtay dib u doorashadiisa iyo sidoo kale ciidamada ay dowladda geysa gudaha gobolkaasi gedo isla markaasina boqolaal iyo boqolaal uu ku daldalay madaxweynaha madaxa adag ee sharci darrada ku fadhiya fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Roble ayaa iminka maara u la xalinta gobolkaasi gedo maadaama madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo uu weli ku dhegan yahay xubna asiga ka socda in la geeyo gobolkaasi gedo sida gudoomiyaha gobolkaasi in laga dhigo nin uu asiga wato ciidamadii ayaa halkaasi joogo kulan jiis mareexan ayaa sidoo kale awood ku leh gobolkaasi gedo Axmed Madobe iyo tiimkiisana waa ay diidan yihiin Roble waa uu ku dhex wareeray waa uuna ka soo laabtay intii uu ku maqnaa gobolkaasi gedo farmaajo waxa uu isku diray mahdi guuleed
iyo Cabdi Xaashi waxa ayna kala sameysteen laba guddi oo iska soo horjeedo beesha caalamka ayaa si weyn ugu xanaaqday. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah filla Soomaaliya oo Roble ku cadaadinayso inuu eriyo ama xilka ka qaado General Xijaar yaa lagu bedeli rabaa. Miiska ayuu saaran yahay ninka lagu bedeli rabo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Xogaa hesha calansida media ayaa sheegaysa in madaxtooyada filla Soomaaliya ay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku cadaadinayso inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Khilaafka filla Soomaaliya iyo General Xijaar ayaa soo jiitamayay tan iyo markii uu madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo sameeyey muddo kararsigii sharci darrada ahaa ee fashilmay markaasi uu Xijaar u diiday inuu amro weeraro lagu qaado ciidamada diidanaa muddo kararsigii ee Muqdisho soo galay ee badbaado qaran isaga oo booliiska amray inay ku ekaadaan oo keliya sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed. Filla Soomaaliya ayaa sidoo kale ku qancin furfurnaanta taliye Xijaar iyo raalligelinta uu siiyey musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharaxiin kale kadib markii ay dhammaatay xiisadii magaalada Muqdisho. Ilo wareedii lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in filla Soomaaliya ay damacsan tahay in taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigo General Asad Diyaano si uu qorshaha farmaajo ugu hirgeliyo deegaanada Puntland. General Asad Diyaano oo ah general awood badan ayaa saameyn weyn ku leh deegaanada Puntland waxa uuna ahaa musharaxii ugu adkaa ee tartanka la galay madaxweyne Dani. Diyaano ayaa olole ka wada magaalada Muqdisho tan iyo markii uu soo gaaray. Wararkan helayno ayaa tilmaamaya in filla Soomaaliya ay hadda dejisay hotel ku yaalla airportka Muqdisho oo qaali ah waxaana la siiyey gaadiid iyo ciidan ka tirsan NISA oo amnigiisa sugaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in uusan ilaa hadda ka jawaabin codsigii ka yimid dhinaca madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo lamana oga nooca go'aan ee uu ka qaadan doono maadaama uusan farmaajo lahayn sharciyad uu xilka qaadis ama magacaabis ku sameeyo kiisha ama qof kasta oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin awooddaasi waxaa iminka haysta ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo wax awooda ma lahan keliya in uu iska barbariyo Roble isla markaasina Roble u fuliyo. Si kastaba ha ahaatee farmaajo waxa uu doonayaa ama miiska soo saaray in Asad Diyaano lagu bedelo General Xijaar ee booliiska federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale Al-Shabaab oo weerar xooggan ku qaaday magaalo uu shalay gaaray General Udwa. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar madaafiic ah oo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen degmada Buule Buurte xilli haatan uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Udwa Yuusuf Raage oo shalay gaaray gudaha magaaladaasi. Madaafiicda ayaa qaarkood waxa ay ku dhaceen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buule Buurte ee gobolka Hiiraan halka qaarkooda ay ku hoobteen xaafado ka tirsan degmadaasi oo ay degan yihiin dad shacab masaakiin ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa madaafiicda waxaana ay tilmaameen inay soo wajahday cabsi aad u xooggan. Wararka ayaa sheegaya in dhankooda ciidamada Jabuuti ay ku jawaabeen madaafiic mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay hobiyaashaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada dowladda ay saakay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada iyo duleedka si loo xaqiijiyo amniga. Weerarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan Buule Buurte ay ku sugan yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale kuwaasi oo u tagay arrimo la xiriira daafurka qaybta 27 oo laga dhigayo degmadaasi Buule Buurte. Sidoo kale waxaa degmada ku sugan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Joyte Cismaan. Xaaladda ayaa haatan degan waxaana wadooyinka qaar lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqay ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku leeyihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Si kastaba ha ahaatee magaalada Buule Buurte ayaa ah magaalo go'doon ku jirta isla markaasina 8 sano la soo dhaafay aysan waxba dhulka ka soo gelin. Keliya dadka shacabka iyo madaxdu waxay ku safraan oo keliya diyaaradaha kuwaasi oo ay ka soo raacaan Jowhar Muqdisho Baledweyne. Dhowr kilomitir habeen kasta waxaa u soo jirsada ururka Al-Shabaab. Laakiin difaacyo waaweyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda 27-aad ee ciidamada Jabuuti ayay hareeraha magaalada ka dhigeen isla markaasina dhowr mar ayay isku dayeen inay gudaha u soo galaan ururka Al-Shabaab. Halkaasi ayayna dagaal xooggan kala kulmeen. Si kastaba ha ahaatee madaxdii ugu sarreysay Hirshabeelle ayaa ku sugan degmada Buule Buurte. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya taliyaha qaybta 27-aad dareedisha ayaa asigana ku sugan. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.